agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dr ismaaciil saleyban bowkax gudoomiye ku-xigeenka gobolka sanaag jaamac maxamuud warsame iyo gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye cuqaal iyo waayo ayaa kormeer ugu baxay deegaanada bariga koonfurta gobolka sanaag kormeerkaasoo daaranaa wacyigelinta qaadashada kaarka iyo diiwaangelinta cod bixiyayaasha waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii wuxuu ahaa safarka iyagu mucdiisu waxay ahayd diiwaangelinta inaan wacyigelin ka samayno iyo sanaaduuqda inaan kormeerno iyo inaan maadaama yar tahay waqtiga la siiyey ama jaaniska la siiyey deegaamada iyo sanduuqa la siiyey intuba ugu horreysa waxa weeye in la qaato kaarka oo si nabada lagu qaato oo dadka la gaarsiiyo dadku waxay diyaar u yihiin inay kaarkii qaataan deegaanka degmada fuqufuliye ilaa iyo ceergaabo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad baraarujin iyo kormeer iyo wacdigelin oo la socon annagu haddaanu nahay waftidii soconaysay ilaa hargeysa ilaa magaalo madaxdada ceergaabo ka timi waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa intaas aad ula sii dhowaataan dhammaan cid kasta iyo wixii ay qabsato oo ay iyadu isku tashato wixii loogu daraa waa faa'iido dheeraada laakiin idinkana dhaqdhaqaaq wanaagsan baa laydinka rabaa halkan danta ugu weyne aynu u joognaa haddeer oo halkan u taagannahay waxa weeye laba arrimood wacyigelintayadii aanu wadnay ee agaasimuu nagu hoggaaminayey iyo baahidii aad noo sheegteen indhahayagana aanu ku aragnay inaannu wixii aanu ka odhanayno oo fariimaha ka dirno qodobka koowaad waxa weeye faa'iido badanna waa laga helay dhaamkan oo waxaa lagaga raystay oon badan oo dalka ka jiray khasaare badanna wuu geystay taasna waxaa sabab u ah dhammaystir la'aanta lagaga tegay oo aan la dhammaystirin sida aad wada ogsoon tihiin oo la wada ogsoon yahay dhaamkan dad baa ku dhintay khasaare badan baa ka soo gaadhay deegaanka iyo mujtamaca degmadan ku nool dayac fara badan baa ka jira waa qabyoobay wuxuu u baahan yahay dayactir buu u baahan yahay in la dayactiro soo dhowaada aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad baraarujin iyo kormeer iyo wacdigelin oo la socotaan oo waxa weeye dadkiinni dhex maraysaan oo waxa weeye meel walba aad waxa ka jira nala ogaataan dadku waxay diyaar u yihiin inay kaarhkii qaataan deegaanka degmada fuqufuliye ilaa iyo ceergaabo ilaa iyo oorboogays kulaal higlada jiiddaasoo dhan ilaa intaa sanaadiiqdu ay ku qoran tahay ama ay gaadhi karto dadku waa soo dhoweynayaan diiwaangelinta waxayna diyaar u yihiin inay kaarhka qaataan wax dhibaato ah iyo amlidarra iyo problem oo ka jiraana ma jiraan maanta deegaanka aada u dhashay agaasimi kuwii hore hadday wax ka qaban waayeen wax ka qabashada hadday maanta aadan kaa sugeen waxaanu ka codsanaynaa ama ku adkaynaynaa inay u dhega nuglaadaan shacabka la hadlaya iyo gobolka iyo degmadaba codsiga ay soo dirayeen ah in dhaamkan uu helo dayrkii oo xaqa u lahaa national electronics waa hoyga agabka elektroniga national electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahino dheeraada kala xidhiir teleefoonada shaashadda ka muuqda